faaca kenya ayaa diyaariyey qorshihii ay kaga bixi lahaayeen soomaaliya xilli ay qayb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Waxaa hor u bilowday qorshaha ay dalka uga baxayaan ciidanka ku jooga magaca howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM, maadaama waddanka muddo dhowr iyo toban sano ay ku sugnaayeen si ay qayb uga noqdaan dadaalada lagu xaqiijinayo ammaanka Soomaaliya. Yaxye Maxamuud oo warkii la akhrinaya ayaa eegay qodobkan. ciidanka difaaca Kenya ee loo yaqaan KDF ta ayaa waxay qorsheynayaan habka ay ugu bixi lahaayeen Soomaaliya kadib howlgal qaatay 8 sano aan laga gaarin guulo la taaban karo sidoo ku waramay wargeyska Daily Nation. Kenya iyo dalalka kale ee ku biiray howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM loo soo gaabiyay ayaa la filayaa inay ka baxaan gudaha Soomaaliya marka la gaaro December 2021 sida ku cad qorshaha kala guurka. Qorshahan ayaa waxaa lagu soo bandhigay bog cusub dagaal nabadeed militariga Kenya ee howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya 2011-2020 oo jimcihii uu soo saaray taliyihii hore ee ciidamada difaaca Kenya Samson Watete. Tiirarka koowaad waxa uu abuurayaa shuruudo ku saabsan ka bixitaanka AMISOM ee Soomaaliya, waxayna dedejin doontaa dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada qaranka Soomaaliya iyo awoodsiinta ciidamada ammaanka dalka si ay hormuud ugu noqdaan howlgallada ku aadan nabad waarta. Tan labaadna waxay abuureysaa deganaanshiyo nabadii barwaaqada Jubbaland oo ah marinka madax bannaan Al-Shabaab sidoo ku waramay wargeyska afka dheer ee Daily Nation ee ka soo baxa Kenya. Tani waxay ku lug yeelan doontaa xaqiijinta ammaanka wadooyinka Jubbaland ee Al-Shabaab marinka ay u isticmaali karaan oo ay ka mid yihiin jilib wadooyinka loo maro xadka dheer ee Kenya sida Liboa, Ceelwaaq, Mandheera, Geherele, Kaynta Booni iyo dekedaha badweynta Hindiya ku teedsan ee Raskamboni, Guda, Kismaayo iyo Baraabe, ayuu boggiisa ku qoray Jeneraal Samson Watete. Wuxuu intaas ku daray in ciidanka Kenya oo ka baxa Soomaaliya lagu gaari karo in la abuurayo wada shaqeyn u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena la xoojinayo nidaamka federaalnimada iyo xasiloonida nabadgelyada Muqdisho iyo wadamada deriska la ah Soomaaliya. Qodobka saddexaad waxuu ku sheegay in aad loo adkeeyo xuduudka labada dal si loo ilaaliyo soodinta Kenya iyo Soomaaliya, ilaalin xirnaanshiya wadooyin iyo xindaabka la qaybiya labada dal, ayuuna ku sheegay arrintaas. Soo jeedinta qorshaha booga waxaa ka mid ah furista xafiisyo socdaal oo laga furayo meelaha laga galo dalka Kenya ee Mandheera, Ceelwaaq, Girile, Liboa, Kilboya, Kigonga oo dhammaantood dhaca xuduudka labada dowladooda. Tan afraadna waxuu ku sheegay inay muhiim tahay xoojinta howlgallada taliska laamaha ammaanka ee xarumaha kontaroolada ee Nairobi, Mombasa, Wajeer, Moyale, Busia, Nemanga, Lamu iyo Lokochoya halka la yiraahdo. Tani waxay ku lug yeelan doontaa kor u qaadidda howlaha sirdoonkii amniga ayuu ku qoray buuggiisa taliyihii hore ee ciidanka KDF ta Kenya. Qodobka shanaadna waxay ku saabsan tahay iskaashi iyadoo la xoojinayo heshiiska Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya la xiriira walwalka amniga iyo ajendaha guuda. Waxay sidoo kale ku lug leedahay kor u qaadista amniga wadajirka iyadoo ay saameyn doonto wadamada ku yaal geeska Afrika, iyadoo loo sii marayo hay-adaha dowladaha ee horumarinta iyo bulshada bariga Afrika. Ciidanka Kenya iyo Soomaaliya gaar ahaan gobollada jubbooyinkii gada ka howlgalayay 8 sano mana jirto guulo la taaban karo ay ka gaareen dagaalka ka dhanka xoogaga Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, sidoo kalena waxay awood u yeesheen weeraro wadamada dibadda inay kooxda muddadaas geysato. Taliyahii hore ee ciidanka difaaca Kenya waxa uu sidoo kale buuggiisa ku yiri qorshaha ka bixitaanka waxaa dib loo dhigay markii AMISOM ay sheegtay inay ka cabsanayaan walaacna ay ka muujinayaan wadamada deriska in Al-Shabaab ay mar kale soo xoogaystaan, sidoo kalena ay soo baxaan kooxo kale oo u dagaalama waxa loogu yeero xagjirnimada. Taasina waxay ka dhigan tahay in howlgalku uu muddo kale sii socon doono, ayuu ku gabagabeeyay buuggiisa taliyihii hore ee ciidanka difaaca Kenya. ciidamada KDF ta Kenya ayaa Soomaaliya soo galay wixii ka dambeeyay 2012-kii, balse sida ku cad qorshahooda xilligaas kuma aysan soo galin howlgal AMISOM oo waxay ku soo galeen howlgallo ay ku difaacanayaan xuduuddooda, wixii markaas ka dambeeyana waxay qayb ka noqdeen howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM. Ramadan Kareem warka galab ee mustaqbalayad maqlaysaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday eedaysanayaal lagu soo eedeeyay dilka taliyihii hore ee ciidanka Gargar Gaashaanle Maxaadaye.
ragal xukuma ayaa lagu soo eedeeyay inay qayb ka ahaayeen fal lagu dilay taliyihii hore ee ciidanka gorgol ee Turkiyada ay tababareen. Muddadii ay socotay baarista kiiskoodii ugu dambeeyana maanta ayay maxkamaddu go'aan ku gaartay. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa warkani faahfaahinaya. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fiirisay dacwad loo heesto dadkii ka dambeeyay dilka taliyihii ciidanka gorgol ee Maxadeey eedeysanayaasha kala ah Dable Xooga Xasan Shuute Cismaan, Dable Boliis Juule Gaabo Ibraahim, Salaad Xayle Macalin oo ka tirsan ilaalada Hotel Mayda X Nasabad 2, iyo sidoo kale Mukhtaar Cabdullaahi Muuse oo ka tirsan ilaalada Amniga Hotelka ayaa lagu eedeeyay inay sidoo jira u fuliyeen dilka Allah u naxariisay X Gaashaanle Maxamed Suleymaan Abiikar Maxadey oo ahaa taliyihii ciidanka gorgor iyo Ismaaciil Maxamuud Maxamed oo ahaa askarigii ilaalinayay. Maxkamadda oo dhageysiga dacwadan u fiirisay laba jeer ayaa maanta ugu dambeeyeen go'aan ka qaadatay eedda loo heeso ilaalada Hotelka Mayda X Nasabad 2 ee magaalada Muqdisho. Dood dheer kadib maxkamadda ayaa ku xukuntay Dable Xooga Xasan Shuute Cismaan iyo Dable Boliis Juule Gaabo Ibraahim dil toogasho ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa Salaad Xayle Macalin iyo Mukhtaar Cabdullaahi Muuse iyana ku xukuntay min 5 sano xabsi ciidana sida uu ku dhawaaqay Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maxkamaddu markay dhageysatay markhaatiyaashii la horkeenay mid midna ugu weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedeysanaha labaad uu xabad ku riday gaariga uu waday sarkaalka oo ka imaaday dhanka iskuudka Shabeelle, kadibna uu joojiyey gaariga kuna amray in uu gadaal u qaado gaariga, sidaasna uu gadaal ugu celiyey gaarigii isagoo ku baakimay marshibiyeedka laamiga. Markii uu ka soo degay isaga iyo labada askari oo kalena, ayaa waxaa hoteelka ka soo baxay eedeysanayaasha koowaad iyo afraad oo hubaysan, kadibna waxay fureen rasaas afarta eedeysane, waxayna ku dhacday labada marxuum. Markay dhageysatay maxkamaddu warbixinta madaxa shaybaarka cilmiyeysan ee ciidanka buliiska Soomaaliyeed oo maxkamadda ka hor sheegay in baaristii uu ku sameeyey saddex qori oo ay ku hubaysnaayeen eedeysanayaasha koowaad, labaad iyo saddexaad, ku ogaaday in ay yihiin hubkii loo adeegsaday dilka labada marxuum, isla markaana ay isyeesheen fooqyadii laga soo qaaday goobihii ay xabadaha ka rideen. Sidoo kale wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in gumicii dilay marxuum Ismaaciil uu ka dhacay qoriga uu watay eedeysanaha koowaad. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah qoraalka laga qoray eedeysanaha labaad Juule, labo qoraalka warbixinada shaybaarka cilmiyeysan ee ciidanka buliiska Soomaaliyeed, saddex sawirada labada marxuum iyo xaashida caddaynta dhakhtarka ee dhimashada, afar sawirada goobtii dembiga ka dhacay iyo raadadkii laga helay oo ay ka mid yihiin fooqyadii ka haray rasaastii ay rideen eedeysanayaasha iyo gumicii dilay marxuum Ismaaciil Maxamuud Maxamed, shan afartii qoray oo ay eedeysanayaasha ku hubaysnaayeen. Markii ay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhaxaysay dhinacyada kala ah xeerarinta ciidamada qalabka sida iyo qareenada difaaca ee eedeysanayaasha, sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay in kow Dable Xooga Xasan Shuute Cismaan, labo Dable Boliis Juule Gaabo Ibraahim waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Suleymaan Abiikar Maxadey iyo marxuum Ismaaciil Maxamuud Maxamed. Sidoo kale Salaad Xayle Macalin iyo Mukhtaar Cabdullaahi Muuse waxay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi tawfiiq. Oo maasin yahay wariyaheena Nuur Cabdiraxmaan Nuur. Guddiga Qayraadka ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag ugu hor yimid qorshaha iibka qandaraaska 7 xirmood ee shidaalka. Wasiirka Batroolka ayaa goor si horeysay ka hadlay arrimaha ku aadan Soomaaliya iyo shidaalka laga baarayo, balse baaristaasi waxaa ku hor yimid Guddiga Qayraadka Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya. Soo saaraha warka Galab Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaysa. Guddoomiyaha Guddiga Qayraadka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Senator Ilyaas Cali Xasan ayaa soo saaray qoraal uga soo horjeestay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan iibka qandaraasyada 7 balook ee ku kala yaala Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
وزيرك وزارة معدنت يا بترولك يا حكومة الصومالية عبد الرشيد محمد أحمد والله الله يرباهن الدولة ده يا شاقي إن أفرت بيش السديدات سنة كان لابد كون يلا باتنك لابلاب يو ترتنك الشركة ده وهن قلتاق يا فرصة ده إسلامار كان لسوق قبقبين دونو بيش مارس سنة ده لابد كون كوبي لباتنك سند إلياس أيها عديي إن قدق قيرات كأقل كسره أرين تاسي وغسو هرجي ده صواب موقتا ووكو شاقي قيمة دعاءات كأوين كيمت شدال كعالم كإسامين تعالميك كورونا فيروس قرالو سنتر كصوديق برتي سفيسبوك أيها وكو يري إبقين تشدال كصوماليا حيليغان وأدون كمرا يقيمها ماشي وغو حميد او احايا اغا قاتي الدنيا دا او لدالا دعيسو دباتة دا كورونا فيروس وحاي تسالو تهي قرش حمدا يكالا سرريسين تا مهيمة دا دالك حيليغان أيهو هذا الكيسة كو قرأي وما سنتا نسرين مدح تويدا تركيغا يا شاكتا ان كورونا وصابا نغاية دا عفتين مدى ودما دا عالم كا ودما بدا نو عالم كدعا وقاركو دا هرمرا يا سامين بالارن وحاوكو يا شاكوفيد سغالي توان وحان آرين تاس اي سببتين دقالو دو هوسو دعو هدبا تركيغا محوكي رسيدا يولا تعالى يان عذر كان وحوار بحنتان ايغا يا بشير محمود يوسف af hayeenka madaxtooyada turkiga ibraahim qaalan oo ka qayb galay munaasabad looga hadlay dhaqanka oo qaab muqaal toos ah oo ugu qayb galay waxa uu ka hadlay caqabadaha caalamka ka jira ee ka dhashay faafida covid-19 ibraahim ayaa sheegay in guud ahaan caalamka uu kala xirmay sabab la xiriirta faafida fayraska dilaaga ah kaas oo sidoo kale gudbay dalal iyo qaarado kala duwan adduunka oo dhan waxa uu sheegay in rajada ugu weyn ee isu socodka dalalka ku xiran tahay soo afjarida cudurka fayraska corona maadaama dadka si fudud ay isu qaasinayaan ama isugu gudbinayaan ibraahim qaalan ayaa yiri waxa kala go'ay isu socodka dunida laba bilood ama laba bilood iyo bar taasi waxay muujisay habacsanaanta nidaamka kala duwan ee hadda jira marka la eego faafida cudurka iyo liidnaanta ololaha looga hortagayo covid-19 afayeenka madaxtooyada turkiga ayaa sheegay in kor cudurka corona virus inta uusan soo ifbixin dowlado kala duwan caalamka ay isu muujinayeen awood roonaan si kale haddii aanu dhigo dowlado ayaa isgeeyay meel sare maanta iyaga ayaa gacan hoorsanaya oo kaalmo u baahan ayuu yiri afayeenka madaxweyne Recep Tayyip Erdogan waxa uu sii kordhiyay kaalmo bixinta dowladaha turkiga uu wax siiyey waxaa ka mid ah shan dal oo ka mid ah golaha ammaanka qaramada midoobay gaar ahaan dalalka sare kadib markii bannaanka sida qoraxdo kale oo u soo shacbaxay awoodirida nidaamka caalamka Erdogan madaxweynaha dalka turkiga ayaa soo jeediyay in cashir laga qaato coronavirus isagoo dalbaday in nidaamka caalamka uu qof kasta uu si siman ugu faa'iideysan karo awoodiisa maalkiisa aqoontiisa awoodiisa farsamada iyo daaweynta waxa wax laga weydiiyay kaalmada turkiga ee dalalka kala duwan ee caalamka uu siiyay muddada lagu guda jiro xaaladda xanibaadda ah maadaama dadka ay ku sugan yihiin hoygooda ama guryahooda sidoo kalena ay xiran yihiin goobaha waxbarasho iyo kuwa shaqo xaqiiqdii muddada xaaladdan ay taagan tahay qalab caafimaad iyo taageero ayaan u dirnay dalal kala duwan laga soo bilaabo falastiin ilaa soomaaliya talyaaniga ilaa isbeen iyo maraykanka ayaan gurmad siinay ayuu afhayeenka ku soo gabagabeeyey hadalkan uu kaga hadlay xaaladda coronavirus iyo habacsanaanta caalamka laga dareemay caruur walaalo ah ayaa u dhintay bahal ku qaniinay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag labadaani caruur ayaa isla dhashay waxaana qaniinay bahal oo ugu dambeyntii ay u geeriyoodeen waxayna ka soo jeedeen qoys reemiy ah oo ku nool tuulo qayb ka ah gobolka Sanaag Shukri Sabriya ayaa warkan faahfaahinaysa wararka laga helayo magaalada Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in bahalka loo yaqaano gurgume ee halista badan uu laba caruur ku dilay tuulada dharkeynka oo ku taala duleedka magaalada Xingalool labada caruurta oo wada dhashay ayaa da'dooda waxaa lagu kala sheegay 5 sano jir 7 sano jir isla markaana bahalka uu qaniinay xilli ay ku sugnayeen hoygooda isla goobtana ay ku geeriyoodeen waalidiinta labada caruurta oo ka mid ah qoysaska reer miyiga ee ku nool tuuladaasi ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in xalay saqdii dhexe xilli caruurta ay jiifeen
oo baahalka cunay sidaasina ay u geeriyoodeen. Labada caruurta ayaa saaka lagu aasay tuulada Dharkeynka ee duuleedka magaalada Xiingalool, waxana dadka tuuladaasi ay saaka ilaa xali baadi goob ugu jireen sidii loo heli lahaa dadka kalena looga badbaadin lahaa baahalkaasi caruurta dilay. Dadka ku nool tuulada Dharkeynka ee duuleedka Xiingalool ayaa aad uga naxay dhacdadaasi, iyaga oo gurmad u sameeyay qoyska labada caruurta uu baahalka ku dilay ee ku nool tuuladaasi. Ugu dambeyntiina dadka ku nool tuulada Dharkeynka waxay ku guuleysteen inay dilaan baahalkii cunay labada caruurta. Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeena waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal. Dhegeysa wararkeena 7:00 subax waliba, 2:00 galab waliba, iyo 7:00 habeen waliba. Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo kaliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM ama aad booqato mustaqbal radio.net. Haddii kale ka daawo muuqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa Imaaraadka Carabta ku eedeeyay qalalaasaha ka jira Bariga Dhexe. Turkiga ayaa Imaaraadka Carabta waxay ku eedeysay inay qalalaaso ka wadaan Bariga Dhexe oo farageliyay Liibiya iyo Yemen, eedeyntaas oo la filayo inay sare u qaado xiisadda labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlüt wa Mevlüt Cavusoglu ayaa hadalkan sheegay isagoo ka jawaabaya cambaareen ku saabsan kaalinta Turkiga ee dagaalka Liibiya, halkaas oo ay geysay shaqaale militari iyo dagaalyahanno Siiriyaan oo caabiya dowladda dalkaas oo caalamku aqoonsan yahay. Imaaraadkii Masar oo taageeraya ciidamada Jeneraal Khalifa Haftar oo isku dayaya inay qabsadaan caasimada Tripoli ayaa iyaga oo ay weheliyaan Greega, Qobrus iyo Faransiiska waxay soo saareen bayaan lagu cambaareeyay faragelinta militari ee Turkiga uu ka wado Liibiya.